أول عبد الحكيم عبد الله كبير فارح كيف محارس أول يورا أدبك وسلام يا حسين فارح أدبك وسلام يا صاحب نبض بان هيا نبض بان هيا أدبك والو في عنا الحمد لله الحمد لله قلت دورنا ها سنرت أبوه دي كنت والله يوحان دي كنت هيا مكو ويران تضو بس النضوض وين نقلش صح محافي قبطها الله عمالا دميالا محافي كورا كرتها إن حسينو waxaa la yidhi wiil jiilaal dhashay in reerkoodu wax la qaba aan si yaay loogu ooyimaayay ilaa jiilaal buu dhashay oo dhulkiyo wuxuu dhashay diyaanan xoolihiina aan la lahayn marka magaalada Boorama ba horto iska bilaa amal oo aan amal ma qabto waay sideed iyo sideetanki sidii aan kaga tagay umbay wali tahay oo dhalinyartu shaahi umbay cabayaan kooda wax soo bartay in marku jaamacad dhameeyo laba umbay noqdaan mid meelaha shaah ka cabo oo ka sheekeyay qabyaalada iyo waxa ay noqdaan oo mid intuu fikiro badda isku tuuro oo tahriibta oo baddu ay cuntada ama ka baxan nasiibkiisa marka meesha camal la'aan baa iska jirta ba maanta magaalada Boorama inaad maqashin mooyaan waxa lagu qabtay xilfad weyn oo lagu dabaaldegayay degmooyinka loo magacaabo kale ka shanaad madaxweynihii horta waxaan aad ugu xumahay reer Boorama waxay qaban yaqaanaan xafladaha guuldarrada tusaale ahaan halkani subeer oo sii dhacay dowladdii Soomaaliya oo sii dhacaysa ayay xaflada intay qabsadaan odhanaya subeer noo dalacsi la yaab kuma lahaa iyagu waa macnaha waa inta yar ee xubaysay boqolkiiba waxaa ku jira shantaasa bulshada shaambad xun ku labta maamaa xun ugu baxdaa waa shanta subeer noo dalacsiidi waxa weeyaan tusaale ahaan markii lagu laayay dad baashii lagu laayay in awaday ay oromada ku laysay qaar haddana meydkoodii la yidhi duqaydii la idinma siinayo nasiiya tiri ee la xidxidhay duqaydoodii la xidxidhay ee dadkaasina reer Boorama ayin u badan yihiin reer Awbarra ma ahayn ayaa waxa weyn xaflad bay halkan qabsanayeen ay leeyihiin madaxweynaha kililka hadda waa ninka meydka diiday madaxweynaha kililka hawshaasi sida fiican u qabtay odayo waaweyn oo macruufa qabanayay oo bulshada hoggaaminayay saddex dhadhaarayaashan marka waxa weeyaan iminka waxay samaynayaan oo kale waan ogahay halkani waxay ka qaban qaabinayaan colaad ciisaha iyo garibuursiga ka dhexdhacdo dambal ka dhacda waxaa taa loo qaban qaabinayaa inay xogaa yaro si aad kaga helaan iyay rabaan in cabdi maxun maadaama halkani Soomaaliland xogaa ay ka qaataan halkan kalena inay si aad ka samaystaan ujeedadood wax kale ma ah tusaale ahaan waxa weeyaan halkani doorashada Ismaaciil Cumar Geelle ayay u ololeynayaan Ismaaciil Cumar Geelle waa nin ciisa ah ciisana way weerarayaan eeg kaana waxoogaa yaro saadi ka samaysta waa shan sano bulshada ku shaambadaynaysa waxyaabahani xulxul waxaa kale oo jira halkani basas baa lagaga guray waxa weyn Awbarra la camiray dadkii reer waxaa la lahaa dadkii reer Awbarra ma ahayn dee reer Boorama ahayn waa la xishoonayna waxa weeyaan xafladaha si guuldarrada ah tolkay way qaban yaqaanaan wajaale markaa meyd baa yaala garo Awbarra ka dhex basharadaya wallahi dadkii reer Awbarra ma ahayn dadka reer Awbarama mashxaradeen dadkani dhibaatadu ku soo gaadhay dadkoodiiba ahaayeen dadkoodiiba ahaayeen marka cidba ma garanayaan xataa cidda u xigta ma yaqaanaan bilaa camal loo ku sheegay oo halkaasi ka taagan yihiin aba waxaan ku yidhi haddaa leedahay kilikii shanaad inay ilaa laga hor imiday markuu sii dhacay horta waxa weeyaan siyaad barre markuu sii dhacayay lahaayeen dee ay suweer noo dalacsi marka waxay rabaan kuwani in xageed ku dhalatay ninka garbuursi marka la yiraahdo Boorama uu yiraahdo xageed ku socotaa Boorama xageed wax ku baratay Boorama war Boorama ilaahay nama badin Boorama dad wanaagsan baa ku nool oo aad ii wanaajiyey laakiin waxaan hubaa haddaan tago baashi quluujeed ama aan dilo degi lahaa ama aan sayil cad degi lahaa ama garba dadar ama aan degi lahaa lub haya in si ka sii wanaagsan sidaa gacanta laygu qaban lahaa tolka iyo ixtiraami lahaayeen marka xafladaha guuldarrada ayay tolkay dhigan yaqaanaan waxaan kula talinayaa war waxa ruwaad cabdi kaamil uu dhigay ba ahayd in aqalkeeda nuura asaageed u gargaartay war idinku wax isku sameeyay in Jabuuti arrinta ka dhacaysa gada guursi idinku ka talin maysaan tu meel kale ka dhacaysana idinku ka talin maysaan wabillahi tawfiiq marka waxaan leeyahay war bal idinku tashada dhalinyartoodiiba bilaa camala markaasay rabaan kuwa kale inay bilaa camal ka dhigaan waa afartani bulshada haday kuwa iska qaban waayaan wallahi kunka maamahooda ay noo baxay iyo waynu ma garanaysaa kun kale ay noogu sii biiray bulshada kuwa iska qaban.